ururka caalamiga ah ee la socda hubka kiimikada ayaa sheegay in ay u badan tahay chlorine loo adeegsaday weerarkii bishii February lagu qaaday magaalo waqooyiga Suuriya ku taalo oo ay jabhadu gacanta ku hayeen ururka la socda arrimaha hubka kiimikada ee magaciisa loo soo gaabiyo OPCW ayaa arkay saameynta ka dhalatay kiimikada qofna ma ay dusha ka saarin eeda sida uu xeerkani dhigaayo qoliyaha caafimaadka iyo kuwa xuquuqda aadamaha u dooda ayaa sheegay in ay bambooyin chlorine ah laga soo ganay diyaaradaha qumaantiga u kaca ee dowladda dowladda ayaase si joogto ah u diida waxayna sheegtay in aanay weligeed hub kiimika ah adeegsanin si kastaba ha ahaatee hawshan oo ay si wada jir ah u fuliyeen qaramada midoobay iyo OPCW oo hadda lasoo gebagabeeyey ayaa lagu sheegay in ay ku kalsoon yihiin in sunta neerfaha wax yeesha ee zirin iyo chlorine in loo adeegsaday afar weerar OPCW ayaa sidoo kale baaritaan ku haysa weerar kiimiko looga shakisan yahay oo bishii hore ka dhacay duuma oo ay jabhadu markaasi gacanta ku hayeen mas-uuliyiinta caafimaadkuna waxay sheegeen in ay dhinteen afarta ruux asma maxamed abakor badacas 24 tv magaalada hargeysa